gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan xuqiyaha dawladda hoose ee degmada Burco iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dugsi hoose dhexe laga hirgelinayo degmada Masallaha Gurood ee gobolka Togdheer. Waxaana dhagax dhiga dugsigaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Masallaha Gurood ee gobolka Togdheer Farax Cali Yunis. Waxaana xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay dhismaha iskuulkani. Waxaan wadnay dadaal, waxaan u sugaynay dawladda iyada wixii aan noogu ballan qaadeen saaka haddii hordhaceedi nala wado. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka degmadaasi Masallaha Gurood ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna xukuumadda Soomaaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay dhismaha iskuulkaasi. La dhagax dhigay, waa la keenay, waa la dhisayaa insha allah bismillaahi kariim. Laakiin waa naguma filleh degmadu waa aragtaani. Waxaan loo dowladdana weydiisanaynaa in naloo kordhiyo, in muxuu haya dhagax dhiga, muxuu haya dhismahana naloo dedejiyo, waayo muddaymu degmadeeni muxuu hayay intikhaabnayd ama magaaladuba ay dhisnayd. Ardaydii kolba tiray soo maraysay, haddaa la kariyo 77 ba imika imtixaankii aanu ka qaadnay teeramka ayay maraysaa. Haddaa la ka dhigayo sidaasi hawsheedu u socotaa, teeramkii kalena wuu haray. Mas-uul ku hadlayay shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha iskuulka laga hirgelinayo degmada Masallaha Gurood ayaa sheegay inay dhisayaan dhisme ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dheegan degmadaasi Masallaha Gurood ee gobolka Togdheer. Degmada Masallaha Gurood iskuulkeeda oo ka kooban 4 glass iyo office in waa iskuul aad u weyn runtii. Annagu shirkad ahaan odayaashu dhagax dhigo kaliya maanta maaha, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa in shanta cishee soo socda gudahood aanu ku soo guuro oo dhammaan qalabkii dhismaha oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo aanu halkan keenno. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed ayaa dhankiisa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadanaysa taabagelinta dhismaha iskuulkani. Waxaynu u baahanahay maanta, waxaynu taaganahay waqtigii ubadka wax la bari lahaa maanta, ee degmadan horumarkeeda wax ka shaqayn doona oo wax ka bedeli doona ubadka yarana inu waxbarno inan iyo inanba. Waxaynu u baahanahay marka inaan iska kaashano marka dhismaha iskuulkaasi dhamaado. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka iyo isbeddelka ka hana qaaday degmadaasi Masallaha Gurood. Iskuulka waxa la sameynayaa tadawur, wax la yidhaahdo ayagu sameynaya iskuulka laftiisu. Anigu halkan aanu ku mari jiray anigoo jabxda qorigeyga sida tahay bannaano cidlaahid waan garanaya. Dhowr iyo siddeedkii markii dalka dagaalku socday oo dhulkan ku mari jiray, halkan aanu mari jiray may jirin dee degmadani. Waa degmo cusub, laakiin haddana marka loo eego kobceeda maanta igu horeysa aniga dhagax dhigaya maanta dugsigii degmada oo dugsi ballaadhan oo muddana aynu daba soconnay baa soo dhammaaday. Ilaahay baynu marka hore uga mahad celinaa subxaana wa tacaala cid kasta inoo diray. Waxaa kale inuu uga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada ee ugu horreeya wasiirku xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeediyada oo runtii dadaal badan geliyey inuu halkan soo gaadho dhammaystirka dugsigan. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, aniga taariikh gaara bay ii tahay, degmadana fursad qiimo gaara u leedahay, gudoomiyaha cusubna qiimo gaara u leedahay. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.